Christian Fries yaftigii hogaaminayay oo socdaal ku jooga Somaliland ayaa waxay kulamo gooni ay la yeesheen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland subaxii hore saaka yaftigaasi ku koobnaa 20 xubnood waxay kuwan albaabadu u xidhan la yeesheen gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdi Casiis Maxamed Samaale inkastoo saxaafadda la ogolaan inay goobjoog ka noqdaan kulankaasi haddana warar u dhun doono kulankaasi waxay noo sheegeen in laga wada hadlay sidii baarlamaanka Somaliland ay u sii adkeyn lahaayeen sharciyada iyo nidaamka lagu dhaqmo dawladnimada markii kulankaasi ay dhameysteen ayaa wasiirka horumarinta dalka Denmark iyo waftigiisu waxay u soo dhaqaaqeen xagga aqalka madaxtooyada Somaliland iyagoo socod kaga soo baxay aqalka golaha wakiilada socodna ku soo galay aqalka madaxtooyada Somaliland iyagoo galbinayaan shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland waxaana sidoo kale aqalka madaxtooyada Somaliland ay kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Sinaayi oo helinayo wasiirkiisa qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale kulankaas ayaan saxaafadda loo ogoleen haddana kulankaasi warar u dhoondolona waxay noo sheegeen in xukuumadda dalka Denmark ay xukuumadda Somaliland kala hadashay sidii loogu sameyn lahaa sanduuq la transfer kaas oo sanduuq toos u iman doona Somaliland oo mucaawanimada iyo gargaarka ay labada dal kaga wada hadli doonaan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi oo ka hadlay kulankii maanta uu la yeeshay wasiirka iskaashiga horumarinta dalka Denmark Christian Fries waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in Denmark iyo Somaliland ay sii xoojiyaan xiriirka labada dhinac Denmark waa dal aad iyo aad nolol shaqeeya waa dawlad gacan weyn ku leh horumarka dhaqaalaha iyo dhinacyo badan naga engage karayso waxyaabo badan la qabata waa dal aan saaxiib nahay si wanaagsan oo aan hadlay sidoo cadeeyna waa dadka aad iyo aad u qiimeeya xasiloonida deganaanshaha Somaliland iyo mowqifka ka jirta muxuu ahaa keeska Afrika iyo deganaanshaha xasiloonida ee mantiqada ay ku leenahay jecel inay gacan naga geystaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa gacan la siinayo dawladaha hoose iyo mashaariic badan oo nooc walba naga qabtaan marka iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweeyay ma sabtiin anaguna saasaan shaqeynaa ku wada shaqeyno waana dadka ay saaxiibada nahay waa dadka ay soo dhaweynayno waa dadka dunida caalamka ay la jecel maanta horumarka iyo wax qabashada iyo dhaqaalaha iyo horumarinta iyo dhinac walba iyo taakuleynta nabadda dhinac walba marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waa mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta iskaashiga dalka Denmark Christian Fries oo ka hadlay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo shirgudoonka golaha wakiilada waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac sida dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo mashaariicda horumarineed ee dalka Denmark ay ka fuliyaan gudaha Somaliland in building democracy in a very volatile region. So we are here to show and send a signal that we will strengthen our partnership and our cooperation with the government of Somaliland and the people of Somaliland. We will do that by contributing even more in our development partnership and also by opening a technical cooperation office in Somaliland. So it's a sign of respect of the progress that has been seen. We've had a very good and fruitful and frank wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dalka Denmark sidoo kale warbaahintu waxay weydiisay bal in xukuumadda Somaliland ay ka wada hadleen shirka magaalada London uga furmaya kooxaha Soomaalida iyo inay Somaliland ka qayb gali doonto waanu ka gaabsaday su'aashaasi isagoo sheegay inaanu halkan u iman shirkaasi balse u yimid gargaarka iyo horumarinta Somaliland sidii dalka Denmark ay uga caawin lahayd waxaanu sheegay intii uu joogay Somaliland inuu ku farxay indhihiisuna ay soo arkeen hanaanka dimuqraadiyad iyo nabadda Somaliland isagoo sheegay sidoo kale inuu booqday goobo dalka Denmark ay ka caawiyaan dhinaca gargaarka barakacyaasha mudooyinkii ugu dambeeyay xiriirka Somaliland iyo dalka Denmark uu sii kordhayay iyadoo hore wasiir ka tirsan dalka Denmark uu socdaal ku yimid sanadkii 2010 Somaliland hal qof ayaa